adiga dawladda waa taageeri jirtay aad iyo aad u taageeri jirtay walicaado macnaha mucaarada ahayd haddana taageeradiisi dawladdi baa taageeradeedii ayaad ku fogaatay. Hadda markii oo Daaressalaam arrinteedu ay bilaabatay oo dawladdu ay degmo ka dhigtay ayaa haddana mucaarad noqotay. Marka ma la dhihi karaa waxaadu ma aha wax toosiya qabiilkaaga wuxuu raadinaya sababta waaba sheegtayo meeshan qabiilkayga lagu maaragtay lagu ciilaatir moogto meesha ayaga iska lahaayeen loo diido. Marka ma la dhihi karaa wax toosiska laftiisa qabiila dabada ka riixaya ku soco. Horta waa mahadsanta marka ceed Saibiyaane ka hadlay saana u fadhiday waxna kama sheegin markii Saibiyaane dadka laga kiciya la dhahay ee caasa si quqayliyeyno adiga naftirkaada ee barbar ahayd markaas inaa i tirahay ee taweynnima ku qaaday markay Daaressalaam baahasha dhacdane haddaa hadlay oo dadka waxaa loo xeerxeray dhallinyarada waxaa loo xeerxeray dhallinyarada raalligeeday ka hadlay haddaa erey ma aha inaa jufo hooso waxa uu soo naqday. Waxaan kuu sheegaa aniga taa imi celiso hadda ka horna waa kuu sheegay oo taa imi celiso taa ma aragta dadka lagu taakeeyo oo reer hebalaa ku qaadeen kanaa ku yeeleen ma ihi. Marka anigu haddaa aada u fahanto waa u fahmi kartaa dad badan oo aad aqoonyahan oo meeshan ku jiro oo yacni ayaka markii ka hadlaya Saibiyaano oo dhahay xasa sheekh dadka u dhimri xasa sheekh oo dadka cashuuraha ka qaadaa xasa sheekh oo dadka ha barakicinin boos kale u raadi ay riyaaqayeen iyo sacbihaye ayaa waxaan arkay ayako ay dhahayo Daaressalaam qabiil aan ku qaado oo xataa aqoonyahan isku xisaabo dowladdii hore la shaqeeyo tan la shaqeeyaan arkay. Marka adigu kula yaabi ma adigu waxa waxaan kula yaabaynin haddii maanta ninkii dahay waayey baraata markii meeshaan iskugu nimid madaxtooyada meeshaasi abkoogeyaale iyo abootadeyaale abootadeyaa laga qaaday iyo reer hebalaa laga qaaday ninkii dahay ayaa taa mabaad waana duubanta waa taalla. Marka haddaa anii aragto wallaahi dhib weyn uma arko taasi xergasna ima xero ogow waa adig le afkaada kaaga baxayso aniga inaan gadaal aadid maba ahanba haddaa idhaa abood fiiri maymay su-aasha waa si kala u jawaabi karta laakiin aniga haddaa idhaahda hadda madaxtooyada hoosteeda abootada ayaa laga qaada haddaa idhaahdo dan guudaa loo qaaday gardarro ma ku ihi moogtahay waana wax cad inta ay tahay fiiri inta ay tahay maya inta ay tahay aan kuri inta ay tahay danguud su-aasha wuxuu ku timid dhageyso su-aashu waxay ku timid inaa aniga hadda yacni dadka ka dhandhacsiisumo caliima qabiile u leecatay jufe u leecatay waxaa su-aashi ii weydisay ila waxaaliira timir adiga geedkaa degantaa geedkaagayaa deganaayo ima gaadi kartid ka horaana leeyir ma fahantay ka horaa leeyir oo dad aqoonyahana i yireen. Marka adig kuloo yaabi ma inay tiraad ceed jufo yaroo galmaxa u leexatayo ee Daaressalaam yacni loo qaatay waa run waxaan dhahay dhegeys waxaan dhahay waa yaalan ilaahaan ii jeeda dadna waa naala jiray maalinka suk maalinka waxaan dhahay wax yar dunyo waxaan ku ir maalinkii waxaan irwaay waan oga xataa ma hilmaamin waxaan dhahay dadkan la xerxerayo waa looga horreeya qabyaaladan dhahay waxaan dhahay hebel iyo hebel xataa waa soo tiriyo hebel oo maanta dowladda xil ka haya ugu horreeyana maa la soo xer ara dhallinyarada marka la xerayo hadday yidhaahaana ere Daaressalaam anakaa iskalo ilaa in anakaa iskalo waa looga horreeyay maa dadkaa la soo xerxeraa ere oo ciyaarihii ka bilaabatay ere dagaalkan oo dhibaatadaas meeshaasi ka bilaabatay ere. Marka runta haddaa ka hadla haqa ana dhimmalihi adiga haddaa u aragta marka adiga ku talaha waxaan ka hadlayana mayna aniga ceed meeshan waxaa loo bedelay iyo meeshan waxaa loo yeelo mayna waxaan dhahay nimankan hadday yihiin Daaressalaam anakaa iskalo waa looga horreeyaa hala soo xeraa ere dadka madaxda waana run ilaan waxaa la yiri baasha gunta haddii haanta laga tulin kor wax ma karto dhallinyarada waxa loo xerxeraa waa qalad. Marka haddii taa aniga toosiska eega ahayd hadday adigu ku aragto ana horta hiid igaari ma wax dhiba muu qabo waayy arki kartaa inaa reer hebel u qaylihay waayy arki kartaa reer hebel inaa dhahayo waayy arki kartaa ma fahantay
dad ka reer heeb lagu soo jiitana ma ihi taasmi imkaan shala dawladdi farmaajo taa Xaliim Raallahow nabadoon adna wax yar Raallahow aan aniga labadiina waxa idin arkaa hal post code hal xaafad ina ka imaade labadiina aniga ma idin arko laba qof oo kala duwan baydin ma arko marka maxaa keen karin asaan u murantaan labadiina labadiina kala duwanaashahaas idin dhaxay macnaa ina isku siyaasad aadan ahayn baa idin ka muuqata moqtaay ama siyaasad inaad isku sii u arkin xataa labadiina same picture same image kama fiirinaysaa marka soo heshiiye moqtaay miiska wada hadalka iskula laabta adinkaa Jowhar iyo Baladweyne iyo meesha ka wada yimid ma garanaysaa ta marka ha wareerinina qoloyinka gada iyo garbaare iyo ka yimid ha wareerinina kuwan kismaayo ka yimid ha wareerinina kuwa waqooyi ka yimid ha wareerinina ilmaha de Real hoos isku wareesta mugta gartu ilaahay leedahay mugta marka si tartiib ah u hadla xaalkeena may waa u sheekaysanayna adaa u qaadatay in la murmayo mugta caadi ah loo sheekaysanayo gabadha su'aalaha weydiiyey may darashada isaga galay waxaan arkay inaa gabadha su'aal baan weydiiyey su'aashin waa iga jawaabtay wax weyn wana ku duceyna Soomaa Ilaahay dhaawaca iyo u dhigaray ku dhintay ila meesha waa qaraxay maxaa ka sii qofta gabadha maxaa ka sii yaadeen tan dunida soo qaraxna ma dhimi saaro soo socdaay tiri hadda aroos hadii uu socoto maana dhiga maana u duceyn laha wax dhintay iyo wax dhaawaca laakiin hadda qarax la soo sheegay wax yar ka hor biyan ka hadlaynay hadda dib u joog waayay qolada aan dhaqan Soomaaliye ku weysan yiin haatan aan kacba ka yareys adoo qolo budlaana la sheekaysanaysa laguma dhahay qarax baa dhacay laga yaaba aroos aan dhacay inuu yiraahdo reer qoygii marka la sheekaysanays xafladdu waa bilaabatay inuu yiraahdo laga yaaba adoo isbees ku jiro sheekeynay laakiin qoladan waa maqlaysa sabaa qoladan qarax baa dhacay afartan iska dhimanaysa daqiiqad gudeed hadana waa uu kula sii sheekaysanaya caayli waa laga yaaba marka nin uu nimanka koonfurta ka yimaada Soomaaliya meedkin waa bay ku leelaanba meed jiide meed canshuure adoogina diyaaradu adoogoodina diyaaradu si saaran yaa ku dar adeerna diyaaradu saaran yahayba waxa soo leeyay la weydiiyo diidan yahayba qaraxa moogi hay weydii wadaayan ka hadlay war ra'iisul wasaaraha shaqadiisa loo heystaa inban ra'iisul wasaaraha shaqadiisa waa loo heystaa ka waradii madaxweyne maca ra'iisul wasaarihi shaqadiisa fikri shaqadiisa loo heystaa wasiirada shaqadooda loo heystaa agaasimayaasha shaqadooda loo heystaa waqfkii hadlaba madaxweynaha loo ku hayaa bas ma joogi leed adiga wadanka adoo wadanka ma joogi leed inta madaxweynaha taa marka nabadoono kenyayge maalin egyptiyge balaayada intay saxafiiska igu soo galin asmara iyo wad turkigayge talyaaniga iyo dir norway iyo dir balaayaa hadii kale su'aalo boqol su'aal lagu weydiinayaa Soomaa nabadoono dadkan de cadaalad meesha cadaaladdi meel cadaaladdi kullu ma tahay cadaalad laga raadinayo nabadoono cadaaladdi waa dhimatay waa hore dhimatay yaa rabiil cadaalad waa hore dhimatay maya waa runta cadaalad oo maya dhibaato jirtaa dhibaatoona istaa waxay taamantaana waxaa waaye allahow naxariistaa la leeyahay qofkan muxuu ku dhintay say ku dhacday adduunka ma ka jirtee qofkan waa iska dhintay qof iska dhintay ma jiro wuxuu tascim ahaana waa bini aadan oo nafi ku jirto waay sababta u dhintay maxay tahay yaa ka dambeeyay arrintaas anaa baare hal iga dhahay arrintaas nabadoon tusaale aan ku siinaa qaraxa hadda dhacay anigana dhowr mar aan soo arkay video waa laga soo duubayaa videoga marka laga soo duubo meel dhan oo faras magaalo ah oo jid dheer oo ilaa iyo kow laba saddex afar tukaan oo isku dhegan baa bus iyo hal mar waxay noqonaysaa dambas video waa laga soo duubayaa videoga marka laga soo duubo wiil yaroo gar leh
oo ciimaamad garku u saaray dabar halka u saaran tahay hadlay wuxuu leeyahay alxamdulillaah musiiba nagu dhacday haddii waa kaas aha alxamdulillaah ilaahay waa noo dhib yareeyay waa dhamaatay oo finish ma garatay ilaahay noo dhib yareeyay musiiba nagu dhacday ya maalinta ku xigta meesha ay maanaysa waa la jafayaa baba la hagaajinaa hawsha waa socotaa ma garatay meesha waa socotaa waa la hagaajinaa ana marka waxaan isiri maxaa qaldan meeshaani maxaa ka siya tani alla ka cabsi ka badane fiirso adiga waa inaa isweydiisa ilaahay ka cabsi iyo iimaan waxaani ka badane walaale maxaa qaldan you have to think one have to ask the question waxaani ilaahay ka cabsi iyo iimaan way dhaaftay what is this waxaa kuu soo baxaya ninkan maba rabab inuu dacwoodaba ma raba inuu dacwoodo qofna dibuma haysto wax problema ma lahan sababtoo ah asagaa laga yaabaa inay wax ka badan kusoo baxaan nabadoon if that guy make a complain nabadoono asagaa laga yaabaa wax ka badan inay kusoo baxaan do you understand meesha ka hadlayo as qofkii waxaa kasoo jeeda madaxyaa kasoo jeeda asagayaa laga reebaa inuu daalac u dhacdo su-aashaas camal waxaan isku weydiiyey waxaan isiri warniyow soomaalida qurbaha markay soo gashay maraykankay timid ingiriiskay tagtay iskandinavianka tagtay iskuulay dhigteen waxbarasho free ah dhakhaatiir dadkii maxay isku bedeli waayeenaan isiri mogtahay oo waddankoodii wax ugu qaban waayeen usoo noqon waayeen wax maxaa ii soo baxay mataqaan nabadoonow waxaa ii soo baxay dhiiqaa lagu wada dhex jiraa qof madaxa kor u qaadi kara ma leh qof madaxa kor u qaadi kara hal qof oo madaxa kor u qaadi kara hadda tusaale cigaalaa waxay tiri anaa maanta soomaali usoo baxay waa kanaa dadkan maanta dadka soomaaliyeed baan mid ka dhigayaa wax kastana waa sheegaya runa magacayga waxaa la yidhahdaa cigaalo soomaaliba u doodayaa intay joogtaa cigaalo waxaan deganaa ingiriiska midaa telefon soo hadlaya wuxuu leeyahay ya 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 cigaalay la sacdiin soo dhawo baallahaa sheeka dheera ku jira ya ya cigaalay la baxda miya abo tii oo fardooso ma aha qoftaan fardooso ma ahan miya qofti fardoose la dhihi jiray oo denimaa kasoo guurta ma ahan miya ya jaa kiiskaagaa lagu jiraa muujeedaa adiga soomaaliya xoreynaysaya ay ore war qoftaas lacag ee ku qaadan jirtay denimaagana aqaan intay ninkii iska ceyrisay waxay qaadan jirtay lacag halkaa miila socotaa soo qofka soomaaligaa dhiiqaa kusoo baxaysa mogtaa kliin ma ahan qofka soomaaliga thats why an kuu dhahaya marka qaraxa inta loo dhigo qaraxa inta loo dhigo oo wuxuu leeyahay alxamdulillah ilaaha noo dhib yareeyey waxba ma raadsanayo you know why dhiiquu ku jiraa waa sogyahayno qofka waxaas leedahay muuxaqiisa iyo cadaaladiisa raadsado no labada lugood baa u qarsan waxbuu isdaba mariyey magiciisi ma aha ganacsiga meesha wixii uga furna marka qof waxaa dacwo samaysan kara isku toostoosan oo wixiisi lillaahay tahay ma garab qofkaas waa lagu sabood garayn karaa cadaaladda waa la garab istaagi karaa laakiin soomaalidii oo dhan dhiiqo everybody sheekaa iska dhiiqaysan qof caadiya maxaa ka filaya sheekaa dhiiqaysan macnaha qof caadiya maxaa ka filaya kaa buuxdee maanta xikmadda adduunka waxaan la yaabay aniga waxyaalaha iigu daran waxaa ka mid a fiiriya macnaha dowladdu sheego maasha allah tabaarakalla maanta midnimo xikmada kaa buuxda ku soco nabadoono haye haduni waa maadsanta aba haddaa inaad si kale ha ii qaadanin macnaha waxawaay waa marmarka qaarkood waa gabadha waa jecla gabar walaasheena gabar walaashe waan jeclaha waaye marxooga waa liska maraxiiskay ka mid tah nabadoona may baratid miya walaalo aniga dad badan intaan dhiiga ku kariyey sukaro ku dhacay xataa hooyada telefoonka tilo wacaa laigu dacweye mogeed ma nabadoono ninka midnima maalino message u qoraa waxaa kule walaalo isoo celi marka xaragyada yara dhaafsado isoo celi asna wa igu sii daayaa igama naxo marka waxaas caadi maya abay waxaan rabaa hadda inaan ku daro hadda waxaan ku daro hadda arrimahan aan hadda ka hadlayno oo qaraxa dhacay afartan aa ku dhimane cilaysmo weydiiyaha yaa ka dambeeyey yaa fududeeyey ninkii fududeeya laga yaabaa weli inuu jackpointiga uu joogaba oo aan xataa aanay la hadlay waxaa ka mid ah fiiriya hadda wiigan keliya laba iskandaal oo waaweynaa dhacday oo ilaa iyo hadda dowladdu aanay xataa hadal ka dhihin sacdiya cilmi waa ku salaam abay marka maxaan ku raadahay ilaa fiiri qabuuriyaa la qoday madaxweyne wax kama hadlin hal ere kama dhihin meeshii laga rabay inuu maaragtahay ou maxaan ku raadahay ou ka hadlo ou si fiican noogu ciid maaragtahay hadiyad iyo taaniyad noogu soo diro aa la rabay wuxuu yidhi maxaaba lee caayaaba waa lee afalgaardeynaha uga taagan yahaba
والمحال لغو أفلق الدين وددا دلفود وقضنوسا قصب وعن لغو أفلق الدين هذا على قارة محكمة هذا صار الموقت هذا ما يشمد حوين القاع وأنا ضدك كقربح هذا موقت قربح على قارة مدعين وعن كلو دعين هذا القبر ولاشينا أو مسكينة قالوا حد قد به انت قطن آذن لو حد قد به قالوا حد قد به إلا هذا الدول دو كما يستهدلن وضبال وضبالنوس ضبالي اسكديقوسا مركا وحاوية وحي لمتا غرح يدي لمتا غرحنا لمتا واي ويل باسود ديني العقب على السيني أصافض ديني وحالغي يوانا بماشا لغا قادم بو انت استبقليسا أما مارك محان كورا ذاي لبا عليو انت سوت ماذا او انترفينشن انت قصة ميسا بارسان لقصة ميسا او دتك بذدي دتك الوهر قلو قال ربا والله المحكمة اللي جاية حطامة نكت سوف كذي غرح عصد ما أنت وعد على اللي جاي وعلى الربع إنه ضد كورت صود الوجر جرو نين غرح صود ده يلا معك يا مركا ما يقعد حد أنا قبض هذا عيت ضد كان قرابي يعني كوردونا عيت غرح وين عبد عيت ما له قطع معكان تضاف معين مدنمو ها حليم هو بعد عيت الغرح وين إنه ولا على إيش شيء أو لقب بعي مركا كوردونا عيت إنا لله وإنا له رجع بس أنا هنا كوردونا يعني برما بريد ما بسعودية حتى راح يضم نبضونه ما حارب وطن كهلا سيح اللي هلا سيد الجيان ده هاي أنا أنا قرحة وقعب صدام وجدو نبضونه والله أبا معا وحوا ماشان أدا أدا بدنا مرون تيسوا وعوري أدا ليش كيسنة سدوري في وقوية أراس أي كان هلا يا أراس بن عادية كون وحي كان تجاه قرحة أدا عي كل ينور وقت ورون تيس واي واي ومن ثالث واي من ثالث حموى وضد كان مقدسي أجاريد دقينا كفرت إليه واي ما فهمت واي محادد كاج يوم ما هذا لوبا بينا أورت هذا الغوبا بينا مسوي ديس واي محي ودع ساتس صابت ودع محوى عدسن دول داود يسنقول هين إني قرحي ذي كوجسو هنهر نفط يا واي سبب ما لينك تمو في سكتة إذا أنت سقفوا الغوهر دلا للي يا ما عشورتنا لقى قاعده اي وحول بمارت هاي ما حن كره ده دولده ان هن لو ليهي او مارت ودوينكي لقى خير ميل حد مودش هدا تكتيت وحا واي ميل كسته وخرنت ميل كسته اذكر جوقت مو بدي اكتب انه وقف بين اذن او غرح قدبيه مو معقول مو نكون اي سبب فهم و و ضد على الشقايه ضد كل الشقايه ان ضد كل وهر بربريه واي او امد قربه يا نلشود ان لقابيه بو واي معقول ما نقنيسو إن وحنا إيسون ونقضان يا وحواي إن مجالد وادس ميسا ضدك ويفرح سينهن ضدك مارتن العصوي بلابو ويان قرحي واقية راضي مرك وحواي إن هدنا لقب بلابو وعلى الحموي وين موقته وين لوش غي أمد هدنا لوش غي كرني اللي جهور وريج واي ضدك لي إلهي با أمقنه لكن أيجنا عنشورت لقى قاضو أيجي ودوين كل لقى حرو أيجي عريري لقى ليه ليه هذا وحباين قبنا هنا عريري كقاطة وعريري يدبك كقاطين هذا نقرأ هنا أوسن دمانين دلك أوسن دمانين ودباتواي دباتواي واي مركانين لفتيد وحبان كورد دونا وعين كسي تجا من كورد دونا وماش وحكل عن دارو العالي رقرح نهضه ها هضو العالي ليه مركا حليمة نوصل تورتي نمر مية حمر ها حمر واسكو انت صور هاي سو و ايما سو دارين لكي الى هاي سو الى هاي سعدية هاد هويا وعيا وصابقة انا يا هاد انا هلا اي هاد مركا ايدين كيدين سو قلي هاي ايو وانا شاكي سناي بحاكو ريسي قبل ديدا وانا شاكي سناي اي قدن مكبنا طباني شن دقيقة انت عمو بح هاد انا سلاي عدي طبان طباني شن مكبنا ان لبا حافظ كل جون انساس تايجو غان هاد انا ميت اي شاكي مالي إذا كان الجروب يجرو عن كجرو فملك ما دام دتو دواوين هنا مقالة لو الجرو لكلا تتجين هاي مركا أو أنت ده عبد الله يعني كذي عن شيء جاي هاي وسو شيء جاي يعني في واحد عان مركا أما هذه أي مال واحد عان خف في جوج الأوجي هاي وحلي هاي برادا إن عجز كده حالة كصورن ما نود خبطة مركا أنا still nothing so أما وح لقيا وإني بمبتها يا ممينا وحيرت هاي أما حدي عكرت إنه مال عن أنا كل حكي دي سو قارني هاي بق إلى هاي يصير وحيد هاي ومن مسمى أنا يعني هواي لما هالين كبر دان لها الدكتور بقول وين حسا مكتها تي مقشو وحد عقف وين واي سو مركو حيت رأي وحبا ما مقن ترقبنا أي وهاي اللي شوكته وكبر ولا شيء عيد الشيء كبر دي إذا سيد الشيء مركو حيت أي وحبا ما مقن تر حتى دوا كيم تر سكول وحبا ما مقن دال مركو لكن حافظ كيم مقالة كيس بكت تجيهم بايكا
لنا عن كرة دار سلامة بحجام وأنت بضم بمرك أنا حتى أنا جوي ما قالوا وحبة كمان ما قل جرينين مركي واحد عام أنت بضم مدك على أرت مارك أرت ماشي أسعد الدواشة ما المرة هذه جرتي أنا جو مدينة أما بلحوي جو أو حكدا عنا برافر واحد ما أنا مخلاي مرمر نوحة مخلاي مد كدا عوهيل لي أما كدا عحمر جيب أما حمروينا كدا عيا مخلا so sometimes كي دار سلام كدا عيا مجوب تسعديه هبين كسبعي كي قرعي وينه دار سلام ماشي عارق ذا أكتي ذا لبدي كل واحد لبدي كل عتن إيو كودي دمات كي علي مؤمن صح علي مؤمن فيري قرح دعيه علي آدم مؤمن هذا بوسيس ودم بيصير لو ساعة قهر واي شغلو بيج وقوائبل بيج كان هالك مليون ايفر وقريش هذا وحا ودم بيخسور لغي بيه تو اور سبو قرح دعنا علي مؤمن وحلوية قانا وحسو قليا ودين تو اور ون منت قليا مركو حيث لين قرح يذو دقاح suku ugaan kara hal daqiiqo magaalada qaar maalintii ugu qosolka badan bixay badsaadii asagoo dibada ku maqan oo kasoo kala live stream dibada jooga qari halkaas maraya halkaas la galay halkaan faarisa oo qoslay qos aniga daawashadii sigliya ku qoslay waqtiga qoraalkiisa subhanallah wallahi waa wiil waxay dhahayn ninkan qaraxay because fiiri marmarka ii wiyaab maanta wiyaab ka wanaag bixay qarax ba dhacay anoo facebook saasay jira وسو قر دق دق خرح هذا عي so second notification to ISO die and then go you know ما مقلين وها is a what how you know and then maybe وها is the هاي أرتا أدي سو قارش في علم الدم وها كلو أركي أنا خرح دور جرا خرح أرتي ذاك العي إلى هي جنا وتجري مرك خرح ما ننتي أو عن كلين عمل في هذا normal مك في المانت في السنة سينه أو خرح قوم وها ورد إسقابنا يصير ولا عمل كذا خرح إلا نسيد أدعه وكل هرية سكنا ودحيان كود هوري وحاواي جود واب فاينل وحا هوري وحاواي ان بهاش ان حال لها هلع هوري هلع هوري وحا كخيغو دبايل اكخيغتو كدبنا السلام عليكم ورحمه الله وعلي السلام سعديو ايجري ومنين كوجتو قرح وكدحاي غوللي ميل لا دوه لبا باور او سفر كوجري او مينا لا قرح دواي لبا غوللي واي قولوا لي وكل دين عن كرمك الله خبحي ملايين قولوا لي واينا لو تقول لي مكا لقرانا عميدت اكزاكتر ما عن كل هذه دومال جاجاية واي مركا لبدا باور ماشي اسكو قد باين هومي مالا لو باور هومي امين مينة دوكا لك على مركا دوكا ماشي كاري خاحي داواي الهي هاوي السلام ساكين ماشي اسوحي كتا لا مركي لداف لو قولوا لي يا جو بنانكي مركي مغالي كبحايين قولوا لي داود إذا أرش ما يعلى ذي شيء يا حمرة عمر ما كلا جبحة عمر ما قولوا لي أمشي عمر ما كلا جبحة قولوا لي ما قولوا لي حمر ما ديب قولوا لي ولا لا بقولوا لي جرت لا بدو قولوا لي داود وبل عاد ما كلا دا عمر هذه حمرة كبحة وحمرة كبحين وقول حاسة صوتك مركين تسوى ما سنتها ما يمدوا مدوا ولا بحاية ولا نافية جرس بنتو والله شكلي قرح قوتو والعقو هلي نيك هرم معهن شكلا بنين المنصر لدها كم شوحا عرامتي اني قرح قوتو عرامت اصحوه يقشي كارم كي فرماجة ويقشي حد حوقو نيك وحل بحي حيثين والله يقول لي يا هادو حاك هوريقي هادو حاك هوريقي معاك عمير الحم منصر كالوريقي ماشي اسكراش لا عجيبة ما يقولوا لي والقوة قانا لو قولوا لي يجب قولوا لي داود ديتاي وفي فارح قولوا لي وكل شواي وامركي بلعاد لدعفلين عقلين والله سعودة واي مكة وجوهر من عيد بركي بآذة واي مدوع مركا أنا قاعدة كورا قاري مين وحي يقول لك راح لقرس بنتو مركا عدافنا نقول لك راح لمركا أنا قاري إيقا وكوحي قاري عبد الله كلان يعهن 2017 هيد مركا ميلشي عبد بلاها مركا قاري عبد بلاها موقتها
وديريا مارك تايريديسنا وا دوبين انا غاري عشان 4x4 كان وانا تايريدو بتاع بتاع مفتا وانا جرعيه مارك تايريد عبد بلا وانا دوبين وير ادغيين سبيدنا و هو كسودا مارك غاري غاشال ميرارتنا و دينت ميناس و هو سميس و هو سمي مارك دوي غاري عشان كاري او كونيدا او ميد كميدا او استاغ لها ميناس غاري صح مكار له بس تاير كا او غاري شكل ميناس ملي سكن وقع عبد بلا ما وقع سو غاري لا قرح عبد بلا لكن سنت وقعه اي قرح دينو لايك انتو دون مري ما اسلو ما قرح هاير كدنبو ساري استاس او سي دمادي مين قرح هل ويل او ويلش عبد بلا اساس والله لا ما عرفنا اسكرتا ميد كميد هي لحظه مثلا اركي جيتي بعدين انا كو خيي لكن مادام هاد ودو او او سفر او عن جلامي هينو جيل كبحاينو استحوق ان كسعن بعد سين تايم اسبوعان اسكو دحيسينين اسبيسيو قرحنا على الوقت سابتا ما انت بدن اي هدي لوق لغا سو بخو كلي ولد كسو بخيسو ادي وحا جيره تحدر بدن مرك غاريغي اي اا كو خيي عبد بلها وحا اي خيي كيفي اي سارناين كل حكيان وسيقي عبد بل كلا ما سي دنبي بس اني اي وحا سارناين دور قف او شقالها وزارده إلا سارنيت أنا وذي قاريقة مر الله لما كيت ويلكي لك علي آم بريه خبتي الله أكبر ما مرك عبد بيلي كعلي مرك ساو ويلكي أرد قاريقة قاريقة لو نعينو إذا هو عنكو قادني لكواتي إنت أنا بقانا قارين بو سعدي وحاوده نهات بريه دراول كوستيش اللي سوحي ريجي وعضو نيقف أنا إنت فدي أمني إنت أفدي علي لكو قرحي بم مالنا اني عيال كيغو جمعيتا او سعنا بدا ميل حق تال جرتو لها مقدشو قستها او عيال كان وقع عيارتي مكس الميق اواوي يراين قارا ادير يرايو ميد كيغ هدا يروك لو يرا شن ميل هاسو يرا مالينا مركا هي اهد اي تنك 2016 ما اهد ما اخانا ادي somewhere around that year انا قو مرينو لمبر افر او سرادي جمعها عمولي بقارين اي جمعتها اي او intan kasoo baxnay aargad afkeeda kala soo baxay aargad afkeedan kasoo baxay shanti aan dhalay ee awaa isareen gaariga markaas aan premier bank markii oo joogo oo wadada u leexanayso een talee oo gaari amki igoo hore corolla ah anaka ka okaygo caway serfway marka ee gaarigu iga gaabiyay hama horteedu socdaa laakiin waxaan ma noo dhaxeeyo like fadii qiyaastii aan dhaho shan talaabo afar talaabo amana noo dhaxeeyo marka gaarigu wuxuu rabaa inuu u leexdo dhinaca oo dalcada oo talex aniga toosan u socda wadada marka meel qaldan aan ka heysta wadada oo u leexan lahaayaa heysta laba dhinac waa hal wada laakiin in hada toos u soconayd hal dhinac premier midigtaad ina heysatid maahno ma heysti gaarigaana daba heysta soo laba gaari kala dhinacigaan socoto ee labana asay dhinaciisa ku aadan tahay marka signal ku shitay wuxuu rawa korno u leexdo soo gaariyash kale oo dhinac kale ka iimaanay wadada kale ka iimaaneysay een oo maasha hadda ee supermarket khayaat fiyaale iyo markna ee wadada kor ka iimaaneysa in sugo ya mar gaari aan dhaafan bajaajyal kor ee soo socdaan kuwana inta ka soo socdaan you guys know traffic maqmi leena marka wuxuu sugaa intii uu ka helay space uu ka leexdo anigana asan sugaaya inuu iga leexdo saa u gudbo een waa ku qarxahay marka afkiisa waa qaloocay hamana wada qaloocna markna waa qaraxay kaligiisa ma qaraxay gaarigiisa shirka oo meesha darawalka ku fadhiyay bisa qaraxay iban een passenger seat ka oo horxda waxuu magaarinno kooda miska badhaafo kaligi markuu qaraxay muraayada gaariga waxyaalaha waxay ahayd muraayada oo horo oo gaariga qaybta asigu aadan bis awax gaarin qaybta kal intact way wasista wiilka maawurka meesha oo albaabka laga galo shirka driver seat laba qalba waa albaabada mufsaas hal qalba oo kore birqbiri qalo ifaay markii ninji gal afuqay qalbici kale waa ku dhigay meeshiisa ma soo furmay look tc akso dhab oo go'an mana dhiman wiil ku waa nool yahay laakiin naf adag oo jira aniga yimini saana u deegana it's like shan talaaba hata ma dhamin jirono maalintaas aan go'aansadeen aniga dambi aniga oo isna wada socon hal mar aan gaari wada marka baawurti oo dhinaciisa taagneed oo saygana qaar socday qaar jam ku jireen tirki ah waxay ku sameeyeen baabuur waxay ka banjariyeen lugaha wax kale ma gaarin lugaha ka banjareen laba xabo min olyax socota ma aqaan asana ma firra ku gala tangi arano bis ilaahay amarkiisa cabdi bilaa marka wuxuu ka soo socday ma hoteelka arano dhaho oo xayaat ku dhigan oo soo maray like ayaga dhan waxa dhan 10 talaab isku jiraan aydi sheego imo cabdi bilihiina oo soo gubay wixii ay kulmay cabdi bilihi bareeg uu qabtay ciidanka ka daatay ninkii qaraxa oo qarxay ah hadana qoriyo taaga ma kor taag ilayn asigana
qaybta hoose oo dhan lugtiisana banaanka taala waa go'an tahay dabcan de kursiga loogu xiray markuu aan qiyaasa uu ku jirta iyo xaafada hoose inay go'an yihiin markaas wuxuu gacmo kor u taagaa waa gacmi kor mu qaadi karo waa qof aad u dhaawacan naftiya gabaabsi ka ah ayagana waxay ka baqayaan inuu asiga qarax meel u wado because ayaan waxa dhici jirtay qofa qarax meel u wado uuna qarxaano intuu meeshii gaari marka xaaladahay intee u wada qarxaan camal infaant marka shaki ay isaga jiro ama koo kala daba socdo asna wax qarxin raba camal allahu akbar wallahi dalkeena wax waa haystaan iska dhaaf gaas aniga maashi ilaahay waraba ku moodnaani ciyaalkii kadib baan iska dib misraacinaa iyaga hal mar idoo tourist بس هل مردو قرحة سيدو قفصد فورعين ديها جعيدة جري جرتها لقلاء موضوع دي وحينا قاهران عرون بيلكين ما يشوف كل انت اسلام الكيبو وثر هذا الأجنسي وكشفين عيالي يرمي بس حور فذلك كو قاد so yeah it's very sad مركة قرحة انا هاتو كو كينا don't worry guys مروق مالي دي كاكشي كين كررين دي اسفر وستر هذا هذا يا هن عنا عينينا يا عبسانينا يماذا dhamaantiina waa idin salaam sacdiya dunida kor saaran iyo cadar iyo wallaahi sacdiya very sad story baa sheegtay laakiin aniga cali aadan moomin iron award in la siiyo u baahnaan lahayd maxaa xasuustaa 2022 baa nin oo Gothenburg degan Sweden baa dowladda Sweden guri hooyadiis oo waqtiga koronaha ay degnida duqey baa maamadi maxaa la geeyay meelaha lagu hayo ayuuna dadka adultka ah guri halida oo dagaa was homeless waalidii they went to court then the company won marka soo cilibaal de guriga so this guy wuxuu dhameeyay nolosha ka dhacday isdil meeshana qarxay marka homemade bomb uu sameeyay dabaq buu la eegtay dabaq marka waa dabaq weyn xaafad Florunda ku yaalla Youtube bay ahayd marka anaga marka dalxiis ba Youtube u soo aadnay walaalahay way ogaayeen mudan dalxiis soo aagna Cali Aadan ba soo qoray 6 in the morning Africa time qarax ba Youtube kan marka anigana dibisi baa maanta hore meel warwareeyna arurti waa soo toos way ma faan then thousand of whatsapp message baa isoo dhacay hooyaday oo qeylays hooyoy ma nabad qabtiin oo akasan cali muqsi ku noolaa ma youtuber idin kaga sheekey walaa cali xaan awad la siiyay waaye and then after that ay baa raadiyay you know news ki baa raadiyay marka ninkan homemade bomb uu sameeyay marka dabaqay hoostiisa qaybta ma aragteen electrical cables kula fiirsade 5 in the morning dadku hurdo bula fiirsade marka hal oday baa soo jiray tiigo very old oo 5 balkoonka sigaar ku cabaayay ki baa qeyliyay ada qof lix qof baa ku dhimatay 50 to 60 people they, you know there were several injured by iron oo arin aybed ninka marka fiirsubay marka meesha qarxay uu soo tagay biyo isku riday meedkiisa saddex barikadan baa biyo laga helay I think he was Spanish waxa san waa you know marka hooyadiisna you know maxay ku jirtay meela adult guriga adult ku jirtay marka you know cali aadan markan soo xasu storygas baan soo xasuustay you know messageedi all my waalay dan wiiri gabadh sidii soo qoraayeen manoosha waxa hooyada heer facebook aan ka tirtay igeer waxay ah ma walaalkay ba arkay facebook ma qabtay laakiin waa arkay ma faahday marka you know dad magaalada lagu ogaa dadka ku dhahay few days ago magaalada dalxiis adiga xaruurti u aad dad you know waxa soo mooga sacdiyo ha wallahi marka cali aadan caadi ma waa international arimihiisa sacdiyo meelaha waa weyn buu shaqadiisa qaraa ka dhawaashay sarax wata u bixiyeen inki la dhahay minimo gudoomi waa ku salaamay walaashay dunida dhamaantii noo in salaamay sheek cabsi cabsi aan ma soo galnay waxaan kor soo saaray wax iga qosol siya arkay moogtay SNTV wixii soo geliye wixii soo geliye rayni akhriye way deen sheekada barra jimcaale aabe dhaqtar ganacsade samafale sanadkan ka mid noqday ardayda imtixaanka dawladda ku galaya dhuso mareeb magaalada ayaa badna ayaa dhacaysan kuwa ingiriiska qudbeeraya joogay moogtay oo shacabka inta soo baxay gurceel ingiriiska iskula hadlaa soomaali nagu hadlin hadda dhakhtarkan imtixaan dugsiyeed ku fadhiyay ka sheekeeyay bal wallahi sacdiya storyga is trending ata facebook door facebooker waa weyn baan ku arkay tera iyo facebook waa trendgarina for last 2 hours laakiin re galmudug waa very funny ma xasuusta odaygii dhahaya maxaa u sharaxan yahay inaan qoorqoor bedelo magaalo walba muxuu dhahay sambuus iyo baajiya ali maxaa dhahay ninkaas runka ahaan leh inuu waxa qabanay dumarka soomaali dhan ba u guurilaa galmudug waa loo codeyn lahaa ma fahmin baajiya sambuus jaceyl daraadood ma fahmin
مركا ماشي أنا ضد فني واقي ما هذا ما أرد لها مقلة مد أنت ما أرد لا جعاو كم وعلى وحياب لي ماشي وابا فني بهاءها تأهيبية محيطها تفتر مجرمية مسا اخترك علاج هواي أنا حورا فلانة ما نعكر طاينهم فلانة اخترك دكتور رجيم يعني عديه واحد كسي قصر بدن هاد ربنا كان سوق لي مرسل قليف مصور كقلتو عقد جاي تفيلم واتا وتسمعه بنجمين دا دا فيلم كاس مدعور Oh my God you have to والله one of the ترى أذكر سوون كري و one of the best film واي مركا فيلم ك يمشي سلسلة قليه تاسع واحد سيتها بعيد لفتي إذا حق بدوين حبارس عديه فامي والله ليش اسلك يا رفيري اه وانا بعلميا بنينك دكتور فيغميا ماي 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 محل راها ايشي ان وا ان محل راها وا something to do with مارتي ان بنجامين وحو نقونايا ان وا وينانا وانا يرانا اوبسي لافتي سي مركا فيرستدا فهمسا حكمه وليها دكتور قا مركا دكتور هاي وا وينايا دوير دكتور فيغميا تبورت الوح وكل جدا كنا حتى تاسع دافع فيلك أسقاري قبرك حتى أتاو ذليك جزاء أقصلي والله كل إله أقص because one of my favorite film was فيلك أس وهو أتين كنا كهلي سينات فلك سيمالاس نكتر نكتر اسمه بسيسر أصل يادي تانك عجيب ما يوقف بفتركا كغلدة ما شاء الله حيا بدنا أوصل صرت وقارك أو دلقة بدنا عدي واكر عدمية لسنا رئيس وقرصة آمين ما جو من ما جبت حال عدتك وعد عدعو يعني وحواي سعدي فيلم كان فيلم كان ربينا وحكاية موتة وحواي ووين أنا مركو قانقارو وحو البق وقفنا هذا معنا أوديس أو يشو قضال قضال وصعونا هذا ما فهمت قضال قضال وصعونا إلا أو آخر كي عنقي رسكاعي أو نقضو أو مش مركو كسب بحا يوكالاتو سيديونو كل منا آخرك معنا في الأد عجيب وهو وقذال قذال صعد واي ساسو كوضان أمالينا ما إيش مركو غان قاعد هذيك أنا كان واحد من كنت رسلنا هاي بالمواي سعدية أكتر يا حمر باتاينا يا حمر عادية تاهي سعدية سي أنا قد أكتر مقع أهانا ولبحنا هدان ريد القدود نهاي مقرد مركنينك مقع إيسا نختر لبهابا لقيابا راح كلو دي كرت داين وكيج دختر يهاي مداوات كنا لقيابا مركه waxaa arkay meesha circle kala soo galay aniga bigdheel ila ma baahayn ba mod marka dhaqtarna waa la baxnaayo pilot iyo waxa saas uma taqaanaan miya dadan ragal gaduudnaay magacyadaas waa la baxna intaas aan soo qabsan saadiya call bay midaad mare waa ku qablisii sawala baatir dadan baa u qabtaan dadan baa u qabtaan waa la baxa dhaqtar waa magac caadi I know very mo qawayda ruta oga because in the day greer kaasa oga maano deemudu ragal gaduud iyo ولا بلا سكل لا وقص ليا طبيعي اس ان تي في وحواي وحبضن وحي كو مشغول الهايان كو مشغوليان وح اني كو مشغولان ان لو باهنين وي كو مشغوليان مركا خوغا وحا كقدن قلدن املينا اس كو ديل تركا كقلدن نبطونا تاسو داس ماها وحا سمينو سومال هتان هن اس جنرال وحا كدودنا كمورنا كو دغالنا وحا المهم اهين وحا مهم كان وحا واي وي كان فيس ات مفهمين اه وحيا وح ماشنا اللي قبل وايد تاس ما هنا أنا مر كان ليه تدق إلى يا بان متلتمت وجوجا ماشان I don't care political رنتن شيءا ترول كي عسكهانا وحاسك قحينا مر كان ليه هاي ده سو حقوقهم وقارن ودونه تدق مفهوم هاي المكت أنا أدون كلها وجع على هاي especially سيرياش entertainment تيجا مكته أو مارتي إدر أيهين قصل أيهين أم أيهين مارتي ديل محل ده كريمنال أيهين وحصلن هذا واجوجي نبتونه ما داوده I have a Somali ماش أنا أبوه فلان اقتصاد يبغى سكر لو هذا إركدي يبغى وهم كده مار قصل مرحناق مرياب بريغورت هذا أمك بجري وأمك بجري هذا مو كبت هذا ولا قصدي محل ده أي شيء الحمد لله ذكر كم قاعد نقولي ما ماش عندي كلمة ولا قاعدوا ثابتوا اه وحي وابا وح أو نب نبلغ كلام ما بعهم تمرك إنا ديكر كود عم ما بعهم مو كود عكر ديكر وحي ووح وجدد بإنا إسكشاك شاكيهن موتاي واجي هرتو أو واجي أو فرماجو عن ماركتي دوت كودني أو ماركتي عن حق درد مركا عرفنا عن غيلي جرني أجرت موتا أو دتكون لي جرني
وريلاهي كبغ ورنيك نيقا اسكوك عنن هذه هاتوا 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 qofka haddii tabartiisa ogaado way fiican tahay marka qofka dadka ah taamiya oo jecel number 1 inay galaan markay wax ma kala raynta aan ku jira qofka inuu tabartiisa ogaado ayaarta midan ayaarta haday ayaarta haday barbar ku dhamaato maarta mar walba qofka wuxuu aaminsan yahay hadalsan wili laga marayn moogta laakin hadii laba ever lagu diro macnaha jawa laga raayo ya ciidan marka team soo sameeyso team kaasa noqdo team oo qatar ah waad ku shirtay kartid u soo diyaar garow marka afar sano soo socoto ayaan u diyaar garowba aniga marka inaan teamkiis ka mid noqon doono ma ogi inuu asagu i qaadan doono ma ogi dadka ta miiska saaran dini miiska saarna asigana marka dini teamka dini inaan ku biir doono u badan tah ma fahamta yaa waxaan rabinaa ma aragtay nama doon adigaan ka kal dhex galay waxaan wax yariisana aan kugu daro wax walba horta internetka lagu arko runtii sanad kan 2024 lama aamili karo sababtoo ah waxaan arkay muqaalo far badan iyo loogadii NSTV aamannin madaxa inta la soo saaro calaamada tik buru waxa la soo saaro ba qoraal uu soo qoraya qoraal ay soo qoreen wax yar laga bedelaya ceeb baa loo raadinaa maant kadib sawir laga soo qaadaa meelaha la baafina inta badan dadku waxaan arkay markii arkaan tusaale ahaan oo kale SNTV televisionka qaranka calaamadii buluug ahayd oo tikta saaran qoraalkii la akhrinaya sawir laga soo qaataa la arkaa yaani hore laga aamin aan fahant laakiin waxaan arkaa aniga maadaama xogaa een dhanka digital marketing waxaan noo caas badan aan bariida ma ku yar mashquulsanahay yaani sawirada farabadan wax yar waa sawirada farabadan oo laga sameeyay iyo muqaalo badan oo laga sameeyay fake ah arkaa hatta hada sheegaysan dib ugu laabta beej ka fiiriya een inkastoo aniga hadaan arkin laakiin ma arato waxa la sameey karaa in la soo xaqiijiyo moqt mursal qaliifa ka soo qaatay mana u maleeyna mursal qaliifa maadaam laga soo qaatay boqolkiiba 100 waxaan hubaa maya waadaysay hadii linkiga hadaa linkiga toos uga soo aragteen iyo hadii sawirahan aad aragteen laba kala tahay an waxaan ila wax walba sawirahan aad aragteen ila aamin sababtoo ah maanta adduunku xumaraya yaani aad bay u fududahay ma aragtay in aan midnimo loogadiiso kala sameesto qoraal soo qoray aan intaan koobiyeeyo aan ma aragtay aan wax walba sidii naqshad intaan ka dhigo design-ki waliba ayadoo daqiiqad ama laba daqiiqo wax kale u qaadanayso inaan sidaas sameeyo calaamadii TikTok ahaydo hatta Twitter ahaata ama Facebook ahaata hatta ma aragtay aan soo saarto ab ajro ab yala jiraan ma aragtay Facebook iyo waxa soo nagan ma aragtay lagu sameeyo way fududahay marka ninkaan odayga dhaqtarka da leedahay galgaduud iyo ma aragtay da kuridiseen waxa laga yaabaa hatta anaga naftirkeena anaga ina baxsana laga yaabaa banfant inkastoo aniga dabcan adinka ay ugu horeeyo odaygaas waan arkay laakiin qoraalka duwan aan aniga arkay in maaraatay la soo dhigay inuu doktor yahay almar almar alaan rabaa comment yar inaan kugu darsado moqta arintaada defensiga waa i like it laakiin ma maqashayni ah nin maraykan oo comedian ah oo la yiraahdo Chris Rock ma maqashay waa very talented comedian waa mid yar oo caata ki Williams Will Smith ku dardaaxi jiray soomaas ku dardaaxi ninki aan muqaalo maaya ninki odaga ahaa hadlay moqta ninki hadlay ninki waa madow marka comedy oo world tour u jeedinaya comedygiisa mar daawaday mar muddo dhowr iyo dhowr sano laga joogo 10 sano ku dhawaad meelaha marka ninki wuxuu ka hadlayaa rap music uu ka hadlayaa music loo yaqaan rapka Tupac iyo dadkan madowga ay ku soo caan baxeen oo rapku wax loo yaqaan hadda Sharma Boy iyo howlaha ay qabtaan marka wuxuu yiri I like to defend rap waan rabaa waan jecelahay waan jecelahay waa ku faanaa inaan raabka difaaco ku leeyahay ninkan muusiga loo yaqaan raabka inaan difaaco I like it laakiin wuxuu yiri raabkii laftirkiisa la difaaci karin raabka aniga aan jecelahay in la difaaco laakiin asagii aan la difaaci karin uu yiri say u difaaci kartaa uu yiri nin dhahaya move bitch get out the way move bitch get out the way nin dhahaya wala sharmuutay jidka ka leexo ma fahamtaa ya and there is a beach in the club how in the club marku wuxuu kuleeyahay how you defend such a thing in ka soo jaclaan lahaa inaan difaaco kuleeyahay haddana say u difaaci kartaa waxaas waa very difficult in la difaaco ma karo marka walaal la liibaa anagoo dhan baa jacay ii carry SNTV la difaaco
walaal anaga jacayl telefishinka qaranka la difaaca anaga jacayl inuu wax walaagsan soo qoro anaga jacayl laakiin liibaan oo telefishinka moose beach dhahay ma garan moose beach kiraa deen midnimo ama rabay ka soo qoraya ama way soo rabo u dhaqmaya ma garatay la ver telefishinka ama way ka saaray way marmay tan liibaan hadda kama hadlayo aniga tan liibaan hadda kama hadlayo tan hadda la keenay kama hadlayo ee caadi ahaan ma telefishin keenana qona san tv maana nabadoono lagama saarin wax laga beena waa laga beena burto aan ka hadlayo waaye midna maral noqdo ka dhax galay niyo anay san tv la difaacayo adiga waxa leena waxba lama soo gelin ba ee waa laga beena maya waxaan rabinaa in fan siyo san tv ma ka hadlayo caadin waxaan ka hadlaa whatever yani muuqaalka hadii aa screenshot adoo yaa sawir la soo qaaday yani ma taqaana laguma kalsoonaa karan baan warbixinta haday sa toos aheyn oo aadan linkiga toos aadan u soo arkin waa waxa jira mucaarad waa meesha mataqashaad wal isu saqeynaya fant yani hadu waxan ka hadlaa wixii odagaas biskiinkan difaacayay SNTV ma baheen ba muhiimadeeda nin odaya oo gar gaduudan ba imtixaan fadhiistay sawirkiisa arkay marka waxaan diidanaa meesha aan lagu jajjeeyo gabadhii sheekada bilaad way ka digtay link meesha ninkaasan difaacayay oo maaratay waxa la yiri moqta odaya waa reer mudug maxaan ku yiraahdaa waa diktor waa hebel imtixaan uu fadhiisanay dugsi sare wax waris qaadanaya maan moqta magniga soodaga ah ee dadaalayaan rabinaan difaaca oo maartay muhiimadeed intaas ee SNTV ma aheen marka ku soo ani waxaan ka leeyahay maadaama Cabdirasaq Taara uu soo posti gareeyay waa marka sheekada SNTV waa ka weyn tahay minimo whether you like it or not anaga halkaas difaaceena ka xiraneena this is waxa weeyaan fake waxa baa la soo sameeyay weeyaan huno qofkii xiiso ku heysa ama wax adag u maleeyay hadheer whatever CNN BBC waxay rabtaan noqoto hayso haayo hadda haya dalbado ana maaragtay Twitter kooda ama Facebook kooda oo TikTok saaran tahay oo magacoodi naqshadooda wixii saaran tahay qoraal ay soo qoreen ana waxaan rab ka bedeli karo sawir ama dul saari kara waxa waa waa aad bay fudud aan fahantay marka baasha ciyaarta laga daayo maaragtay sheega SNTV qalad badan ay leedahay waa in qaliyadkooda loo sheego oo waa sax minimo laakiin de maaragtay odaga miskiinka laga leexdo maaragtay lagu dhigay garka gudaya waa dadaalaya in la dhiirigeliyo waaye SNTV naftirkeeda ma qabaanay in mataqaana qaladaysan laheyn la dul saaro taa naftirkeeda waa difaaca hadii si loo fiiriyo qaladaadkeedana in la mataqaan la qabto wixii ay ku saxan tahayna lagu taageero waaye tusaale ahaan xal oo kale barnaamij aad u fiican ayaa noo qabatay runtii aniga aan ka qayb qaatay Twitter ku qabatay wasiirka waxbarashada oo kale maaratay keentay dadku waxa su'aalo ay weydiinayeen marka waxyaalo badan oo wanaagana way qabataa wax kale dabcan de xumaataa haday sameysana waa ayadan in la dhaliilo way maaratay sheega laakiin baasha beenta laga daayo sax weeye ya dadka qaba ku socda war salaamu alaykum raxmatullahi barakaat may kama balaysiin ay maxaway an geedkan ma soo galo marka soo galo raalo ho aniga listener ay isaarantay ka waran waa hoos u dagaa sorry abaay ku socda haa may dhimala anisa abaay meeshan waa reer mudug isugu yimiday waa la isxoogaa ma fahmtay marka dhinaca reer mudug waa aragtay anagoo wiiga iskuul aan tagina dhaqaatiir sheeganeena waa u jeeda waxa meesha ka dhacay reer mudug kaaga sheekeynaya nabadoono waa ku salaamay hadda kor horta adi hadal aan rabaa inaan kugu tuuro koode tiimka meesha ku jirana hadal aan ku tuuroya lababa uga dhigaya number 1 horta topic meesha nigu qoran maxaa uga leexatin taas su'aasha waa number 2 waxbarashadu wax ma lahan age ma laha wadamadan joogno dadka markay aniga markaan college ka qalin jeebinayay oday 60 jir ah galaaska ay dhigay you know why 40 jir 50 jir 60 jir kula fadhiisanaaya waxa waa gaalada markay caruurtooda korsato caruurtoodu ay self sufficient noqdaan ayay iskuul dib ugu noqdaan oo dream kooda because dadkan inta badan they don't have a dream and goal inta badan dream iyo goal iyo ma haystaan laakiin gaalada waxa dadka ajnabiga waxa ka dhacsan one day I'm gonna be finishing high school one day I'm gonna go back to school and bachelor baan qaadanayaa dhaqtar waxaan baranayaa haduu dhimanayaa xitaa iskuul buu aadayaa marka horta waxbarashadu age ma lahana ogaada waa ageless marka ku mashquulana teeda kale tan aad dhahaysin
dadan dhaqtar la baxaan ani life aan soo arkay reer gaalka ayna reer mudugna waa ku noqonayaa sheekan iga hayaa wiilal iyo dadan ka bartay dada qaraabanahay aan waxa isbarna whatsapp iyo waxa la suubiyay hebalka dhaqtar arkay Soomaaliya aad ku yo warehouse gadaaya arkay war aan dhaqtarnimadiyan ahayd soday dhaqtarka marka dhaqtar iyo professor iyo walaal baxaa waa caadi waa Soomaaliin adag lana dhaha moqta taas aan ka dhahooyaa tan reer mudug ana way ugu dhacday horta hore sheekan iga sheekeynaya sheeka fani ah iga diina dulqaatiya waxa jirtay markaan yar yareen rabadaanta waa lagu qas jiray xamar ya markaan 12 soo gaar meelahaas ma aragti waa lagu qasnaaya Soomaanal beenbeen waa soo miji markaa dad intaan la soo xurano ayaan suuqa bakaaraha aad jirnay baji iyo basbaas iyo bataati aan ka soo jirnay hadda guriga la iimaanaya oh my god xasuusan jira da xasuusan markaa yartahay guriga la iimaanaya darbiga maarta darbiga afka la marsanaya afka dhana ku qalaalay waanaa ka soo dhirgeen bajii basbaas iyo ya bataati ka soo dhirgeen waaya waa la iimaanaya afka darbiga la marsanaya hooyo waa seexanaya haye iska seexda afradii la karinaya dhinacaan ka soo fadhiisanayna masaajidka la aadaya dhinacaan ka soo fadhiisanayna marka sabti aan dhinac ka galina mabta maanta dambe wallahi I'm not sure this is a real story maanta ba waxa dhacay wiil kalkacay ka imaade oo cidriskeena u imaade aan soo daba galay cunuga ilaa anaguna fiirsanaya waana daadaheen asagana bas wuxuu arkay anaga meeshii bataati iyo bajii isla dhaceen moqtay afar aan ahayn afar gabdhood oo driskaas ku raacna bas group as ku raacna ninki wuxuu dhahay wallahi billahi hadaa wixii siin weydiin waan sheegaya war ninki waxa noqotayna xaraan xaraanti una la cunaa midax ka soo gala anaga aan bixino marka reer mudug anaa way soo mareen koode mille ya bari laakiin iyaga waxa ka sii daran wallahi billahi rutani reer mudug meel fariis reer wqooyiga ka sii daran marka intaas aan kaga baxay dadka topic ku socdaya nabadoono adigana ku soo laabanaya nabadoono adigii walaal u jirjiroolo maata mar maxamed u aadaysa mar waxa leedahay deniyan la jira mar waxa leedahay xasan sheekh la jira mar waxa leedahay farmaajan la jira how many people are you wariyaha wuligi xasan sheekh la ma jira